qaar ka mid ah salaadiinta boqorada reer Soomaaliland oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay colaadda ka dhacday koonfurta gobolkaasi Sool, waxaanay fariin nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanadaasi, iyagoo ugu baaqay inay si degdeg u joojiyaan dhiigga ku daadinaya dhexdooda, sidoo kalena nabadda qaataan. Waxaana horkacayay salaadiintan iyo boqoradani garaad jaamac garaad Ismaaciil, boqoraabi Yuusuf Cabdillaahi, Suldaan Mowlid Cali Sabayso iyo salaadiin kale, waxaanay tilmaameen talaabadii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay waa in la fuliyaa, oo tignikada iyo odayaasha iyo waxgaradka badhna la soo ururiyaa oo meel lagu soo xidha. Tignikadana wixii budlaan galana ay budlaan gacanta ku dhigtaa, wixii kililka galana ay kililku gacanta ku dhigaan, dhaawacyada halkaa yaalana inta caafimaad qabtay dhaawacoodu fudud yahayna gacanta lagu dhigaa. Waa in arrinkaa tallaabo adag laga qaada. Hadal waxba tari maayo. Hadalku haddii meesha la tagala wuxuu ku soo ururaya haddaa baridiisi sheegaya in aaska loo kala qaado, muddo loo qabto, la dhaariyo, la yidhaahdo waydinkaa ku soo diyaar garooba, kabacdina way isku noqonayaan. Waxaanu leenahay dadka wixii dhintay Ilaahay samriyey manaha naga siiyo, cabad khayr qabana Allaha inuugu bedelo, wixii dhaawacana Ilaahay hoob uga dhayo oo ha caafiyo. Intaa waxaa ii dheer, baaqiyada in badan baa lasoo jeediyey, baaqiyo badan baa lasoo jeediyey. Dad waxa dhimanaya waa dad, waxa dhimanaya waa dad, maaha xoolo. Waxaan leeyahay dumarka aa ku hinasaan iyo dhibaatada caruurta ku haysaan iyo dadka iska dhibaataysan ee abaaraha iyo mashaakilku ay laayeen ee aa ugu darasaan agoonta iyo barakaca iyo mashaakilka, war ha laga daayo dadka. Dadka ha laga daayo oo ha la maqlo. Oo waxaan idii ku soo jeedinayna haddaanu nahay waayeelkii ku noolaa waqooyiga ku noolaa, waxaan idii soo jeedinaynaa inaad dadka maqashaan oo baaqiyada dhegaysataan oo Ilaahay ka baqataan. Wadamayow, in badan baa baaq la soo diray. Waxa weeyaan waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sido. Meesha colaadaasi in badan bay soo noqnoqotay, tolkuna ma kala adkaado, dhulkuna idinkala ugu imaayo. Waxa weeyaan maanta waxaan isdilayaana waa shacbigii Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland hal baan leeyahay, waxaan leeyahay shicibka labada qoys ee walaalaha ee tignikada intoo qoorta laga guray isku afuufaya, la leeyahay 14 gaari iyo 10 gaadho tignika ee wataan 14 gaadho tignika oo shiciba wax shaqaynaya maaha. Dowlad ahaan ay naga shaqayn mayso, Soomaaliland ahaan ay naga shaqayn mayso, dhaqan ahaan ay naga shaqayn mayso. Laba qoys oo walaala ah oo qayaad iyo baharar samaa oon cidi iska xigin oon dhul u kala go'ayn inaa maalin walba tignika isku qasaashaan oo rasaas soo buuxsataan, waral maadi rayaal wax shaqaynaya maaha. 100 qof bay afka saartay dhimashada halkaa ka dhacday. Maalin quraa la leeyahay 70 baa ku dhintay. War miyaydaan xishoonaynida wax isku fala oo xishooda? Xukuumadda Soomaaliland waxa lahay madaxweyne dagaalkaa bari wuu soo noqnoqday, sidana socon mayso. Haykalka dowladnimana waa ku dhaawac. Halkaa xalay waxaa ka batorinaya wasiiradii Puntland, goldoloorradeena arkayaan. War dilkan iyo dhibaatadanba waxaa mara kitaabkan bilaashka aad ku maraysaan. Ilaahay ka baqo, ehel baa tihiin, Ilaahay ka baqa, oo shuruud la'aan xabadaha lagu joojiyo. Naxdin weey 70 qof oo lama maalmood dhintay waa ayaan darawey. War waynu dhaaranay, war ummad islaamaynu nahay, war meesha duqay timaado ee ummadi timaado waa lagu kala bixi jiray. War waa maxay caadada noocan ee soo noqnoqonaysa? War Ilaahay ha laga yaabo. War waxaan leenahay ummadda iyo gurmadka idin imanaya iyo ummadda idin imanaya walaalihiina soo gurmanaya, war ha loo dhaga nuglaado. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.